مروو أمال حاجميسان لطليها أرمها هوينكا مدحونها سومالي لان حقورنا يكوسي سي ورباهين تعاسمة دهر قيسا وحي شرحاتك قب حسي أهمية داي برشد الرهير سومالي لانو قفردو مالقلين تسلديق ملتري اي مقالة ده بربرا سومالي لان وادل أباهن إن لما القشدو أي سود دهان دديو كردوان دلال كردوان وحرو مري يرد مال عدي دانيني سابيني سود دهان دل أباهن رنحان تيويان وايو in badan 22 sano ayaa dalkeenu wuxuu ahaa ictiraaf la'aan waxaan qabaa inay arrinkani tahay in base military laga bixiyo barbara in uu horseedayo furuhu ictiraafka Soomaaliland inuu yahay ayaan qabaa dhulka dadkiisa ayaa iskale in base military waxa deganaan jiray ruushka waxa deganaan jiray mareykanka dhamaan markii ay ka tageen dadkii lahaan buu haday barbara halkii uu bay taala Soomaaliland uu buu haday waxaan aaminsanahay in haddii cid kale la keeno oo cid kale ay ka dhigato saldhig military in ay wax horumar ku sameeyaan mooyaane in aanay dhacaynin in ay wax dib u dhac ku sameeyaan runahantii marka waxaan u dhalahaa dadka aaminsan fikirka khaldan ee ah in la bixiyo base inay khaldan tahay waxaan u dhalahaa fikirka khaldan ee sida khaldan loo isticmaalaysan dalkeena iyo dadkeena danumaha hal laga joogsado in berbera waxay muddo badan aad iyo aad looga buuqayay in shirkadii DBWL faa'iidooyinka maanta ka soo muuqda magaalada Berberana cidii aragtay way aragtay dadkii rabay in ay Berbera ka shaqeeystaan ama ay degaan ama ay u sii lushaan in hawshaas ay u sii lushaan in u sii ugtaan gorofka Berberi maanta waxay socotaa ilaa ay xabaalo tumaalood waa wada jago dhanka kalena waxay ka gaaraysaa ilaa ay halka u bariyeysa illa ay halka uu konfareysa dadkii oo dhan ayaa dareemay horumarka u yimid ay keentay DBWL ay keenay doonto insha Allah bismillaahir rahiim iyaguna inay wax ka qabsadaan tanbeeskuna waxaan aaminsanahay taas oo kale wax laga yaabaa dadkeenu inay shaqo ka helaan wax laga yaabaa garoomadeenii inta badan dayacnaa in dayac la dib loo dayactiro aniga ku hadlaya afkii haweenka waxaan leeyahay haweenweynaha Soomaaliland ha u fiirsadaan ha isku taagaan in ay wax kasta oo horumar ah ay dawladooda iyo dawladda markasta ba joogta ay gacan ku siiyaan inay isku taagaan waayo ubadkooda shaqo ka helaya iyaga ku nasanaya marka waxaan haweenka u soo jeedinayaa inay arrinkaasi taageeraan gacan la siiyaan si wanaagsan ay gacan ugu siiyaan iyaguna aanay noqon kuwa ku yoolyooltamaya ee mar walba ka hadlaya beeska iyo kuwa dhanka khaldan u hadlaya inay haweenkuna noqon rajeynaya مروو أمال حاجميسان وحاي مدحوناها قران كسومالي لان كوبو قادي سي دادالة هورو مرنات اي ودلك كسور تقليي مدحوناها جمهوريد سومالي لان وحاو كوبو قادي نيا انو أهرين كاسي سفي عن ايانو اوه تاقير سنهاي ونو اك جوغنا انو كتال لابصادو ويوان اكسنتاي وحاو كلان وليو مدحوناها وسو تشيدين لها ان بيسيس كلاو فرابدان لغا بحيي دالك ان لغا بحيي جسيرة دا ان سعادي بيس لغا دغو عيباد لغا دغو لوك حيال لغا دغو dalka xeebihiisa oo dhan cidi maal gashanaysa la siiyo waa dadku markay maal gashadaan hadhow toole inagu bay nooga tagayaan dadkeenana indhaha u dilaaci oo dhulkeena wada cidlada ah run ahaantii ayaa u xun noqon doona meel wax laga qabtay oo horumar lagu gaaray oo lagu soo hirto beri dhowaadni baa wuxuu sameeyay research badaha ayuu ka sameeyay wuxuu yidhi dalkan miyaanay dadku nooleen markaasa la yidhi sabab wuxuu yidhi kos xeebtoodii oo dhan baa cidla abu yidhi xeeb la degan yahay anigu maba arag buu yidhi dadkuna xeebahay degaan marka biisaskaasi waxay horseedi doonaan inaynu xeebaha ku durbino inaynu asadka dhulkeenu ogaano inaynu faa'iidada dhulkeenu ogaano ayay horseedi doonaan marka madaxweynuhu waxaan ka codsanaynaa biiska berberiye biisas kale oo badanba inaad ka bixiso waddan aad u yar ayaa waxa ku yaala dhowr biis oo ay leeyihiin wadamada hore u maray ayaa ku yaala wax dhibaato ay ku hayaan ma jirto wuxuun baa ka soo gala horumar uun baa ka soo gala la taliyaha arrimaha haweenka ee madaxweynaha Soomaaliland Marwo Amaal Xaajimiisan geesta kale waxay fariin u dirtay madaxweynaha dawladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya dhawaan loo doortay farmaajana waxa leeyahay madaxweyne Soomaaliland 22 sano ay horumar sameeyneysa haddii ay goono isku taagto oo aad nagala shaqeyso goono isku taagayaga waxa hubaal ah inaad noqonayno garab walaalahaaya ood ku tiirsato oo ku toosiya waxa hubaal ah madaxweyne inaan noqonayno laba kursi oo jimcada qurumaha ka dhaxaysay is ag fadhiista oo cod isku biiriya waxaan ka rajaynaynaa
إن أنا أدمرين وضدي أكو مدحونيا شكاه الرئي مرن إن أنا أدمرين أو أدلق على تيت سومالي لان مدح بناني ده مدحونيه لقى ده إن أدنقطيد